kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka televisionka Djibouti qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxa kamida Jamhuuriyadda Djibouti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya ayaa shalay qalinka ku duugay heshiiska dhismaha goobaha gaaska qaada. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa xaalad degdega ku dhawaaqay si uu u dhiso xadka waddankiisa kala dhexeeyay Mexico si uu u wajaho xaaladda muhaajiriinta. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan. Jamhuuriyadda Djibouti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya ayaa qalinka ku duugay mashruuca dhismaha dhuumaha gaaska qaada. Dhismaha dhuumahani oo dhan 750 kilomitir waxay suuragelin doonaan in shidaalka gobolka Soomaalida laga soo dhoofin doono oo la keeni doono dalka si adduunka daafihiisa loogu diro. Saciid Maxamed ayaa warkan Addis Ababa kasoo diray. Itoobiya ee macdanta iyo betroolka ayaa isweydaarsaday waraaqaha heshiiskan kadibna iska canqaaday. Labada wasiir ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiintii labada waddan iyo guddidii heshiiskan ka soo shaqaysay, iyagoo ku tilmaamay heshiiskan inuu yahay kii ugu maaliyadda badnaa ee Geeska Afrika laga soo anshaxiyo. Maanta Geeska Afrika waa maalin weyn, waa maalin aan ku heshiinay labadeena waddan ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Djibouti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ay ku heshiisay soo qaadista dhuumaha gaaska Itoobiya ka iman doona, dhuumahaasoo ilaa Djibouti iman doona oo gaaska lagu soo qaadi doono, Djiboutina ay laga sii dhoofin doono oo adduunyada lagu sii baahin doono, lagu sii iibin doono. Mashruucan oo ka kooban $4 milyan Mareykanka oo ku saabsan soo qaadista ilaa samaynta marsada laga dhoofin doono gaaskan qashirta lahayn ee dhulka Soomaalida Itoobiya laga helay, dhuumahaasoo noqon doona 700 kilomitir min Ogadenia oo dalka Itoobiya ku taala ilaa Jamhuuriyadda Djibouti marsada Temerjoog. Heshiis lagu kala saxeexday Itoobiya ee ku saabsan dhigitaanka tuubooyinka gaaska ee ka soo qaadi doona gobolka Ogaden ilaa boorka Temerjoog ayaa taariikh gal ah, maalgelintiisuna dhaxalgalay tahay. Saciid Maxamed, RTD, Addis Ababa. Isla munaasabadaasi, wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya oo ka hadlay munaasabada saxeixa heshiiska waxa uu sheegay in heshiiskan muddo sannado fara badan ah labada waddan ay kasoo shaqeeyeen. Sida xaqiiqda buu yidhi, mashruucani faa'iido fara badan buu ugu fadhiyaa labada waddan ee walaalaha, waxay la tahay buu yidhi in fursado shaqo oo fara badan laga heli doono mustaqbalka dhow. Shidaalkan waxaa laga soo qaadi doonaa buu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laga dhoofin doonaa marsada Temerjoog ee caasimadda Djibouti. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa ku guda jira booqasho uu ku marayo gobollada si loo qiimeeyo tayada waxbarashada dugsiyada dalka. Wafdi ballaaran oo horkacayo wasiirka waxbarashadu ayaa gaaray tuulada Dukume ee ka tirsan gobolka Tajoora, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen bulshada ku nooli. Wasiirka waxbarashada socdaalkiisa shaqo waxaa ku weheliya wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Xamedu Maxamed Aramiis iyo prefega gobolka Cabdulmalik Maxamed Banayta. Waftigaasi ballaaran ee horka ayaa wasiirka waxbarashadu ayaa soo indhindheeyay wax soo saarka farshaxanka tuulada iyo xarunta qoraalkeedis ee tuulada. Kulan ballaaran oo waftigu uu la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka tuuladana waxay iskaga xog wareysteen xaaladda tuulada iyo baahiyaha horumar ee qabta iyo habkii loo xoojin lahaa dadaalka horumar ee tuuladaasi ku wajahan. Ururka qaran ee haweenka Djibouti oo kaashanaya hay-adda USAID ayaa saaka dhaqaajiyay tababar afar maalmood soconaya oo ku lug leh ilaalinta xuquuqaha haweenka iyo dadka la nool cudurka VIH/SIDA. Waxaa ka faa'iideysanaya oo loogu talagalay saraakiisha gabdhaha ee ciidamada jaandarmariga iyo booliska iyo wiilashaba. Munaasabada dhaqaajinta tababarkaasi waxaa u joogtay guddoomiye ku-xigeenka ururka qaran ee haweenka Djibouti Xasna Xumad Bilil iyo wakiilka USAID Djibouti. Tababarkan oo ka furmay xarunta dhexe ee NFD waxaa si gaara loogu soo bandhigayaa habka ugu wanaagsan ee loo ilaaliyo xuquuqaha haweenka iyo dadka la nool cudurka VIH iyo weliba dadka nugul ee u baahan daryeelka. Guddoomiye ku-xigeenka ururka qaran ee haweenka Djibouti Xasna Xumad Bilil oo ka hadashay munaasabadaasi waxay ka xog warantay ujeedada qabanqaabada tababarkan. Maka Cabdi ayaa soo jeedinaysa. Faraxsanahay in aan idinla joogo sida aan u soo xidhno aqoon kororsigin tababarka ah ee aad qaadateen ee ka hadlay cudurada VIH-ka iyo arrimaha ku saleysan lamaanaha. Aqoon kororsigani uu socday 4 maalmood oo aan soo gaadhnay gebagabadiisii. Waxaan idin ka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb qaadateen.
waxa aan uga mahadcelinayaa hay'adda UZ garabgalkeega ay naga siisay tababarkani. Waxaan idin rajaynayaa dhammaystir wanaagsan tababarkan aad qaadateen in aad ku hawlgashaan oo aad noqotaan kuwo inaga taageera arrimahaasi oo dhan iyo dadaalka aan ugu jirno la dagaalanka VIH sida iyo arrimaha ku salaysan lamaanaha intaba. Shirweynaha saddexaad ee maxkamadaha sare iyo golayaasha dastuuriga ee wadamada Afrika ayaa ka furmay xarunta dalka Masar ee Qaahira, halkaas oo ay ku sugan yihiin wufudka kala socda qaaradda Afrika. Waxaa jamhuuriyadda Jabuuti shirkaas uga qayb galay wufdi ballaaran oo horkacaya guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha dastuuriga aan ilaahay ee dalka Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxaana ka mid a wafdigaasi ku-xigeenka guddoomiyaha Cabdi Ismaaciil Xirsi iyo danjiraha dalka u jooga Masar Maxamed Duhur Xirsi. Inta shirkaasi lagu jiray, waxyaabaha la meelmariya waxaa ka mid ah dhismaha madal ay maxkamadaha dastuuriga ee wadamada Afrika ay isku weydaarsadaan khibradaha iyo waaya aragnimada ku aadan horumarinta shaqooyinkooga maxkamadaha sare iyo golayaasha dastuuriga ee qaaradda. Wasaaradda qaabilsan ganacsiga ayaa soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi loo qabtay qaybaha kala duwan ee dowladda si loo horumariyo isweydaarsiga iyo fudaydinta ganacsiga. Aqoon kororsigan oo midooda Yurub uu maalgeliyey waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, waxaana ku saabsanaa habkii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo waaxyaha gaar kuba dal iyo dibadba loo fudaydin lahaa isweydaarsiga ganacsiga iyo baayacmishtarka. Khubaro ka socda midooda Yurub ayaa aqoontooda ka bixinaya inta uu socday aqoon kororsigan diiradda lagu saaray fudaydinta ganacsiga iyo baayacmishtarka. Agaasimaha ganacsiga dibadda ee wasaaradda Xasan Aadan Shixim waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda kulankan oo mar kale xoojinaya buu rabitaanka Jabuuti ee ku lug leh fudaydinta ganacsiga iyo horumarka baayacmishtarka. Jibriil Roble waa la taliyaha farsame ee wasiirka qaabilsan, waxa uu faahfaahin naga siinayaa waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi. Waxaa noo farxada inaan labadii cishee aqoon kororsiga aan soo koobayno galabta oo soo xulayno. Marka aqoon kororsigaasi waxaa noo soo tabiyey waa Union Europeanka weeyaan, wuxuu ku saabsanaa sidaan ula jaan qaadi lahayn ururka adduunka ee ganacsiga. Marka wallaahi si fiican buu u dhacay, waxaan ku faraxsannahay si gaara dadkii ka soo qayb galay oo meel waliba ka socday, hadday wasaaradda beeraha tahay, hadday wasaaradda maaliyadda tahay, hadday wasaaradda commerce-ka tahay, hadday wasaaradda deegaanka tahay, intaba wixii ku shaqul lahaa arrintaasi way ka soo qayb galeen. Waxa labada cisho ay barteen waxa weeyaan sidii loogu fududeyn lahaa xeerarka lagu shaqeeyo ururkaasi ummadda ka dhexeeya commerce-ka, xeerarkay ku shaqeynayeen. Mahadnaqayaa dii wasiirkayga annaga shaqada noo dhiibaysay xawli oo xoog weyn nagu aaminay, iyo direktarka hadday tahay annaga intayada kaleba waan u mahadnaqaynaa oo na aaminay oo noo dhiibay shaqada. Talabaadna waxaan u mahadnaqaynaa dii raggani khabiirka ka yimiday wadanada walaalihiin ee Guinea iyo Centrafrique, khabiirka waa khabiir international weeyaan, ragga waan u mahadnaqaynaa. Degmada Balbalana, xarunta horumar bulsho ee xaafadda Waxlidaaba, waxaa maanta lagu qabanqaabiyey munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaro halkaa lagu baray isticmaalka iyo barashada culumta kombyuutarka. Waa qaybtii 15-aad ee tababar noocana loo sameeyo tan iyo 2014. Waxaa muddo 6 bilood dhallinyaradani ay baranayeen culumta kombyuutarka ama ordinaatirada. Dhallinyarada ka faa'iidaystay tababarka ayaa dhan 20 dhallinyaro, waxayna isugu jiraan 16 gabdhood iyo 4 wiilal ah. Munaasabadda lagu soo gabagabeeyey tababarkaasi waxaa u joogay xogeeye dowladeedka dhallinta iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xogeynta dowladda ee dhallinta iyo ciyaaraha. Imikana ciyaarahana, retuurka shampiyoonaha nasiyonaalka lugta 2aad ee horyaalka qaran ee kubadda cagta ayaa shalay laga dhaqaajiyey dalka. Ciyaarta furitaanka oo ka dhacday garoonka xarun goboleedka Cali Sibiix waxaa iskugu arkay halka kooxda Asas Telecom iyo UD Maida, waxaana ku soo dhawaatay ciyaartaasi 1-1. Waxaa kaloo garoonka guuleed ku wada ciyaaray jandarmariga iyo ilaalada jamhuuriga oo 2-0 uga adkaaday jandarmarigu ilaalada jamhuuriga. Waxaana ciyaartaasi guusha ku raacday ilaalada jamhuuriga oo 2-0 kaga badiyay kooxda ee jandarmariga. Ciyaaraha kale ee shalay dhacay waxaa ka mid ahaa ciyaarta dhexmartay Boorka iyo FC Dikhil oo barbardhac ku soo dhamaatay 2-2. Ciyaaraha kale ayaa galabta sidoo kale ka dhacay oo natiijooyinkiioga bahda Sportiga RTD ayna la wadaagi doonaan wararkayaga ee dambe.
wararka ee caalamkana dalka Nigeria waxaa si lama filaan ah xalay dib ugu dhacay doorashadii madaxtinimo iyo baarlamaanka oo muddo toddobaad dib loo dhigay gudoomiyaha guddiga Maxamuud Yakubu waxa uu sheegay in talaabadaas loo qaaday arrimo la xiriira dhibaatooyinka dhinaca saadka iyo diyaar garowga isagoo inta raaciyay in loo baahan yahay go'aan adag oo lagu xaqiijiyo doorasho xor iyo xalaal ah doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa baarlamaanka ee dib u dhacay ayaa la qorsheeyay in mar kale la qabto 23-ka bishan waa sabtida nagu soo eedana labada xisbi mucaarad ee EPC iyo PDB ayaa cambaariyay dib u dhaca doorashooyinkaas waxaana ay ku tilmaameen in lagu golleeyay in lagu maamulo codadka dadweynaha ugu dambeynna Mareykankana madaxweynaha waddankaasi ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo qaran si uga maarmo in Kongreesku uu ansixiyo lacag uu doonayo inuu ku dhiso xadka Mareykanka iyo Mexico u dhexeeya si uu la tacaalo muhaajiriinta Trump oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in xaalad cakiran ay jirto xadka Mareykanka iyo Mexico ayna tahay in wax laga qabto waxa uu sheegay in madaxweynayaal asaga ku horreeyay ay xaalad degdeg ah hore ku dhawaaqeen isaguna sidaas u sameyn doono dimuqraadiyiinta ase yeeshay ayaa si weyn uga horyimiday go'aanka Trump waxaana ku eedeeyay in madaxweynuhu uu abuurayo xaalad aanan jirin daawadayaal qodobka ayaa u dambeeyay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo telefishinka jabuuti kala socoteen tan iyo kulan dambe inta ka horreysa nabadgelyo.